saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa eegay xilliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidamada guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil Xasan Abuukar Cali Jaamici iyo saraakiil kale oo ciidamada howlgalka kala duwan ka wadeen degmada iyo nimaaxigeeda kuna dardaarmay in ay xoojiyaan howlgalladaasi xilli maamulka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay deegaanada xilligani ay ka socoto howlgallada kala duwan. Xasan Abuukar Cali Jaamici oo ka mid ahaa saraakiisha halkaasi gaaray ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay galaan heegan buuxa kadib markii uu sheegay in mararka qaar degmada ay wajahdo xaalada adag. Isku marsanaynaana ma jirto. Qofka wuxuu xaq noogu leeyahay kaliya waxay tahay inaan caddayno markan la yidhaahdo qof walba wuxuu mudan yahay soo sheega, waayo intaasaan ishortaagannahay oon wada shaqaynaynaa. Soo saas maaha. Marka annagana qayr naga malaysta inaanan idinkala waxwaxayn oonan idinkala magacaysiin naga malaysta. Adinkana waxaa idinka malaysanaynaa nimanyo, hadduu cadow yimaado in cashar loo dhigo, midna ogaada maalin kasta waa idinku maqan yahay. Laakiin wuxuu idinkaga maqan yahay waxay tahay ilaa iyo hadda inuusan wax fursada idinka helin. Yaa qur-aankiinana akhrista ilaahay baa lagu wada xiraanayaa maaragtay in uu wixii shar wada oo ummadda dhibaato ku wada annagana dhibaato nagu wada uu ilaahay naga qabto. Taasaa ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego, ciidan haddaa aragtaan wax iska celiya, yaraanna kuma salaysna, badina kuma salaysna. Waad ogtihiin qur-aanka in badan waa ku aragteen, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiiratin, meeqaa koox yaruka adkaatay koox badan. Soo maahan. Laakiin maxaa lagu daray? Biidni illaah. Zikriye Cusmaan Cabdizeki, Soomaali Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.